kulankan ayaa maanta ka qabsoomay xarunta golaha aqalka sare xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee magaalada Muqdisho, waxaana ujeedkiisa uu ahaa mid lagu soo bandhigayay wax ka beddelkii lagu sameeyey shantii cutub ugu horreysay oo ay xubnaha guddiyada madaxa bannaan iyo guddiga la socodka dib u eegista dastuurka ay ku hawlanaayeen. Guddoomiyaha golaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdullaahi ayaa ka mid ahaa mas-uuliyiinta xubnaha guddiga joogtada ah ee golaha aqalka sare iyo guddiyada dib u eegista dastuurka oo madashaasi ku sugnaa. Dhammaanba xubnaha ka qaybgalayay kulankan waxay dhuuxayeen qodobadii ugu muhiimsanaa ee wax ka beddelka, dhimista iyo ku darista lagu sameeyey shanta cutub ugu horreysay oo ahay shaqadii koowaad ee laga qabtay dastuurka qabyo qoraalka ah ee Soomaaliya. Xildhibaan Burhaan Aadan Cumar oo ka mid ah xubnaha guddiga dib u eegista iyo la socodka dastuurka dalka ayaa markii kulankan uu soo dhammaaday kadib jirjiraayad u qabtay bahda warbaahinta, waxaana uu sheegay in inta badan qodobada shaqooyinka laga qaabtay laysku afgartay kuwana ay dhiman yihiin. Waxaa la dib u eegis farsamo lagu sameeyey 41 qodob, labo arrimaha wadaxaajoodka siyaasadda laga galay waa laba qodob, 44 iyo 47 arrimaha wadaxaajoodka aan weli laga gelin oo ay socoto oo laga sugayo xukuumadda federaalka iyo dowlad goboleedyada waa qodobkii ku saabsanaa power sharing-ka ama allocation of power oo ka hadlaya 54 si laga galo wadaxaajood weli lama hayo oo weli waa la sugayaa haddii la haydmo. Arrimaha lagu sameeyey waxa ku darista shantan cutub waxaa lagu daray oo lagu kordhiyey markii dib u eegista lagu sameynayay hal madax madaxa cutubka waxa uu leeyahay madaxyo, hal madax baa lagu daray. Waxaa kaloo lagu daray laba qodob, waxaa kaloo lagu daray 33 faqradood baa lagu kordhiyey shanta cutub. Waxaa kaloo dhimis lagu sameeyey 3 qodob iyo 8 faqradood baa laga dhimay oo laga tirtiray. Qodobada guud ahaan aan lagu sameyn wax aan la taaban oo dib u eegista lagu sameeyey, laakiin waxaana lagu kordhin waxaana laga dhimin waxaa siyaasadda u baahnaa waxay ahayd 1 qodob iyo 45 faqradood. Marka guud ahaan waxyaalahan la sameeyey oo maanta loo gudbiyey mataqaana warbixintii guddiga joogtada ee aqalka sare waxay ahayd arrimahaas wadaxaajoodka iyo farsamada iyo ku daris iyo ka dhimis ahayd. Kulamada lagu soo bandhigayo shanta cutub ugu horreysay ee wax ka qabashada dastuurka lagu sameeyey ayaa muddooyinkan lagu qabanayay magaalada Muqdisho, waxaana arrimahaasi oo dhan ay ku soo beegmayaan iyadoo weli uu dhammayn yahay qodobkii ugu muhiimsanaa ee habka awood qaybsiga oo laga sugayo in ay soo gudbiyaan madaxda qaranka dalka iyo kuwa maamul goboleedyada Soomaaliya. Cumar Maxamed Soomane, Universal TV, Muqdisho.